kulanti wacan waxaan warbixintan ku eegi doonaa ma kufsi baa haddii qof dumar ah ay nin ay xoogto marka nin uu xoogo qof dumar ah isagoon fasax ka haysan waa kufsi balse ka waran marka qof dumar ah ay xoogto nin dalal badan sida Britain sharci ahaan taas kufsi ma aha balse cilmi baaris cusub ayaa ku talinaysa in sharciga lagu qoro in labada dhacdo ay isku mid yihiin Titor Sioba Weir oo ka tirsan kulliyadda sharciga ee jaamacadda Lancaster ayaa soo bandhigtay cilmi baaris ku saabsan galmada qasabka ah waxayna wareysatay in ka badan 200 oo qof oo rag ah wixii ka soo baxay baaritaankeedii ayaa lagu baahiyay isbuucan waxaa inta badan lagu saleeyay wareysiyo ay qof uga qaaday 30 nin muddadii u dhaxeysay May 2018 ilaa July 2019 waxay daahay korogtay faahfaahin dhameystiran oo la xiriirta in qasbida ay dhacdo ayna saameyn yeelato iyo sida nidaamka cadaaladda uu uga jawaabo waa la qariyay magacyada dhammaan dadka qaybta ka ahaa baaritaanka balse mid ka mid ah waxaa magaciisa lagu bedelay John. John wuxuu sheegay inuu markii ugu horeysay dareemay in dhibaato nafeed ay u geysatay xaaskiisa kadib markii uu ku arkay dhowr dhacdo oo la yaab leh wuxuu geeyay cusbitaal dhowr saacadood kadib waxaa loo sheegay in dhibaato maskaxda ay jiri karto 6 bilood kadib nafteeda dhibaato umaysan geysan balse waxay dagaal ku bilowday John. Fadhiga ayaan joognay jikada ayay ka soo baxday feer ayayna iiga dhufatay sanka wayna qosashay ayuu yiri John dhibaatada joogta ayay noqotay waxay daawo ka soo qaadan jirtay cusbitaalka ayuu yiri John la talin ayaa loo sameeyay waxaana loo diray dhaqtar cilmi nafsi ah balse ma aysan tagin xilligii balanka dhaqtarka ahayd markay guriga ay ku soo noqoto oo shaqada ay ka timaado way xoog jirtay markasta ayuu yiri John waxay gaartay xaalad xun illa aan arkay anigoo ka baqaya marka ay shaqada ay ka timaado xilli waxaa jirtay markii uu John subaxii soo toosay uu arkay isagoo ku xiran sariirta kadib waxay bilaawday in madaxa ay uga garaacdo sameecad weyn oo sariirtiisa dhankeeda tiilay waxay Mariyo ku xirtay lugihiisa waxayna ku qasabtay in uu u galmoodo maadaama uu baqayay una dareemayay xanuun John wuu awoodi waayey taa kadib garaaciddii ayay ku sii waday waxayna 30 daqiiqo ka tagtay isagoo sariirta ku xiran markay soo noqotay ayay sariirta ka furtay muddo kadib way diiday in ay ka hadasho wixii dhacay in badanba kama soo wareeg waxay qaaday uur wayna yareysay rabshadda balse markii ay dhashay kadib John wuxuu habeennimo is arkay isagoo sariirta ku xiran mar kale wuxuu yiri waxay igu qasabtay inaan liqo kaniinka dareenka kiciya wax kale oo aan samayn karayo ma jirto ayuu yiri kadib waxaan aaday mususha waxaana iska hor fadhiisay shaawarka xoogaa kadib waxaan aaday hoos waxa ugu horeeyay ayuu igu tiri waxa uu ahaa maxaa lagu casheynayaa markii John uu damcay inuu dadka kale uga sheekeeyo wuxuu la kulmay aaminaad la'aan sida uu sheegay waxay dadka i weydiinayaan sababta aanan guriga uga bixin haddaba waxa uu ahaa gurigii aan caruurteyda u iibin lahaa dhanka dhaqaalahana waxaan u xirxirnaan jiray xiriirkaasi ayuu yiri John weli waan aamini la'ahay waxayna la mid ahayd maxaad isaga celin weyday marar badan ayaa la i weydiiyey marka taas way fududahay in la iska dhaho balse way adag tahay in la sameeyo waxaa fiicnaan lahayd inaan xilli hore ka cararo meesha waxyaabaha uu sheegay John waxaa sidoo kale la kulmay rag kale ee la wareysay sida ay sheegtay Titor Weir mid ka mid ah arrimaha la ogaaday waxaa ka mid ah xadgudubka iyo galmada qasabka ah balse waxay si guud diiradda u saartay rag iyo dumar arrintaasi waxaa aasaas u ah hal qodob oo baahsan waana xadgudubka guryaha ka dhaco ee dadka banaanka aysan ogeyn
dhibaatooyinka ah in dadka kale aysan aaminayn in nin ay xaaskiisa garaacdo kuna xad gudubto waxaa sidoo kale ka sheekeeyay dadkii laga wareysay cilmi baarista waxa uu leeyahay Mr. John booliska ayaan dhowr jeer waxaan ku wargeliyay dhacdooyin noocan oo kale nin kale ayaa yiri waan ka baqaynaa inaan ka hadalno waa naceeb markaan ka hadalno nalama rumaysan kara ayuu yiri sababtoo ah rag baynu nahay sidee nin rag ah loogu xad gudbi karaa eeg waa nin waxyaabaha kale ee la ogaado waxaa ka mid ah ragga markasta waa lagu ceebaystaa inay ka hadlaan in la kufsaday waa suuragal inay ka hadlaan xad gudubka kale iyagoon soo hadal qaadin kufsi saameynta maskaxeed aad bay u xanuun badan tahay sida walbahaar iyo inuu qofka ka fakaro inuu isdilo ama ka cararo meelaha ay joogaan hablaha ragga qaar waxay kaashanayeen si joogto ah dhib loogu geysay guryahoodii qaarkood iyagoo ilmo ah ayaa la kufsaday qaarna waxay xadgudub kala kulmeen dad kala duwan oo rag ay ka mid yihiin qaarkood waxay fikradahoodii lagu sheegay inay ka guuxayaan waxyaabo fool xun oo ay aaminsan yihiin booliska hal arin oo khuraafaad oo baaritaanka weer lagu beeniyey waxaa ka mid ah in qof rag ah la kufsado in ay tahay arin aan dhici karin sababtoo ah ragga way ka xoog badan yihiin dumarka khuraafaadka kale waxa uu yahay in ragga ay wax wanaagsan u arkaan fursad kasta oo qof dumar ah ay ugu tegi karaan dareenka ragga wuu kici karaa xitaa haddii ay baqayaan xanaaqsan yihiin ama xanuun ay dareemayaan ayay tiri weir waxaa kaloo jirta cilmi baaris muujinaysa in dumarka xitaa ay wax dareemayaan marka la kufsanayo sababtoo ah jirkoodii ayaa jawaab bixinaya tani waa xaalad rag iyo dumarba ee aan si wanaagsan looga hadlin balse caddeyn muuqata loo hayo weir waxay sheegtay inta badan dadka ka qaybgalay cilmi baarista ugu dambeysay in qasabka ragga ay u arkaan kufsi qaarna waxay ka walaacsan yihiin in arrintani aysan ku qornayn shuruucda wadamada sida UK sidoo kale waxa uu walwal uu ka jiraa in dad badan aysan arrintan u garanaynin kufsi mid ka mid ah sideeda tala ee la soo jeediyey waxay tahay isbeddel lagu sameeyo sharciga kufsiga iyo qasabka iyo arrintaasi oo si dhab ah loo qaato